gaari aan lay taana aftiya rag iyo dumar waxaad baraha bulshada ku soo deesateen dad aad ka yaabaysid akhlaaqdooda iyo samcadooda oo intaas oo sano ay tamaayeen oo qofkii ay wada hadlaan ama ay meel ka wada kaftamaan ama game la ciyaaraan ugu jawaabayay feedkan ku seexiya qoribaan ku seexiya ana ku adoonsaday oo wax kasto af xuma ah nagula hadlayay aqligana maanu la'ayn wadnahana maanu la'ayn garashaduna nagama maqnayn laakiin saasaanu idiin daawanaynay maamulkii dalka waad isku koobteen waxaad ka dhigateen wax yara idinku leedihiin waanu idin daawanaynay war aynu somaliland la wada leeyahay yeelanno waad waa laydinku kari waayeen nag waanu idin daawanaynay intan ka badan daawada ma sii noqon karnee waxaanu idin tusaynaa inaanu nahay looma taliyaan lama guumaystaan xamila marka isbedelka asalaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda isu dhawaada oo yasmintina channelku hadaad ku cusubtahay subscribe soo dhee commenta iyo sheertu way ifogaysaaye igu caawi commentigana eesha hadal isaga waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa reaction yar aan ka bixiyo dad kala duwan oo bulshada dhexdeeda magac kale abwaan hurre walanwal waa kusoo qaadanaynaa sheekh dabcasar iyo sheekh kale oo u saaran life waynu kusoo qaadanaynaa dad badan baynu kusoo qaadanaynaa amuurtan ka taagan sool iyo sanaag iyo cayn ama ssc iyo somaliland u dhexaysa waayaab iyo ama kaag dadka inta caqliga xun ee juhuulada ahi waxay u hadlayaan si qadiyadaysan oo qadiyada ay qaaday laakiin qofkii diinta wax ka yaqaanaa saa uma hadlayo si sidaa ka duwan ayuu u hadlayaa mase aynu oran karno caqli buu saaxiib buu yahay oo garaad buu leeyahay marka waa lagu kala ra'yi duwan yahay waxaan rabaa anigu wixii aan oranayo inaan gadaaladii ka dhaho oon idinku soo horo bal horta dadka ka hadlay meeshan gabadhani horta iyadu waa mid iska qaylqaalinaysa bal horta iyada ma ku furanaaba inta ayna noqon cid kale bal suga iyadanaaaha iyo hooyadaaba ina biixiyo was iyo ictiraafka iyo raggaad noo koolkoolina sida abeensooyinka federaal noogu hayso eed annaga noo baashirayso ka baxina biixiyo meesha nacallaa hooyadaa ku yaalin noogu bannee ciidankayaga iyo isaaqanoo meesha aabbaha iyo noogu bannee ciidankayaga iyo isaaqo nacamti aanu dhulbaanta baabi'ini war ileen dulmi sidan loogu fafakado war hoy dulmi waxba lagama faaido soomaaliya war hoy reer ayahu dulmiga xabad ka faa'iidi maysaano waxaydin dhabarjabinaya waa dulmiga ordo guryihiina jooga caqli xunti oo dhan baa isu timid noo bannee hubkasiid ragga garaaca weerar maxaa la garaaca iyagan isku xixijinaynaa abwaanka iyo sheekha dib baynu dhiganaynaa habar kalenu bal soo qaadanaynaa iyaduna ra'yigeeda eedoy walle iyo bille meesha tan waxbaa ka socda bal ku socdnaayaa qumayo hoostaada la hel ballaadhan ee bilaa caqliga ah ee qabyaaladu dirdirtay ma garaadadaad habaaraysa adlada gondahooda ha ka helaan yaa dulmi doon ayaa guri reer taagan sidii dawarsade iyo albaabo reero garaacaya war dadkan markaad jaahil iska tahay waa mushkilad inteeda la-eg oo aadan diinta waxba ka garanayn oo qabyaalada ku dirdirtay bal habar taa weyni haddana waxay habaaraysaa garaadada dhulbaante ma adaa guri reer taagan oo qori iyo hub la tegay mise iyagaa kuu yimid waxbaa iskaga qaldan laascanada loogu dhaarta de inaan iyagu lahayn si kastoo loogu dhaarto dee mari maayaano ilan muqfuraday laayihiin bal kusoo dhawaada sheekh dabcasar iyo sheekhan kale ay is wareysanayaan bal dee waxay idiin sheegaan anagu idinku daalinayay I don't care who you are ama calan qaada jamhuuriyadeed ama xuduud ingiriis sheego ama been sheego ama wixar sheego ama dhulbaanto sheego ama isaaq sheego I don't care sax sheekhow diinta islaamka maxay ku jawaabtay ninkii kusoo duula deegaankaaga gurigaaga degmadaada tuuladaada oo hadaad iska difaacdid asagu xagee buu gali adiguna xagee baad gali sheekhow maxay culimadii makanga madiina ku jawaabeen adoo maka jawab culammadii waxay ku jawaabeen reer maka ah waxay dhaheen qofka hujuumka ah weerarka ah oo qofka muslimkaa soo weerara qofkaasu waa ehlunaar haddii la dilana naartuu gelaya qofka iska difaacana haddaad dishidna adiga naar kuma gelaysid adiga hadduu ku dilana jannaa gelaysaa sababtoo adiga gurigaaga lagugu sax exactly ma
qaaday waa lagu soo hajoomay adaa lagu soo weeraray waajib ku saaran way inaad difaacdid carruurtaada reerkaaga ilmahaaga gurigaaga deegaankaaga qofka muslimka ah waa la faray waajib inuu ka carama uu ka tagama waa inuu difaaca ninka ragga ah inuu reerkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa waa inuu difaaca marka ninka laascaanood jooga oo difaacaya reerkiisa iyo deegaankiisa waa nin jihaad ku jira culimada saas u fadwadeen waa hadduu dhintaan waa inuu jannada kan soo weerareen haddii la dilo ehlu naar weyn culimada saas u waxeeyeen marka qofkii raba inuu ku naar tago uu naarta aado wadadii ugu dhaweyd naarta ku aadi lahayd one way trip naarta haddii aad inaad aadid waxaa weeyaan soo aad magaalada laascaanood haddaad u sabaanto exactly diintu waxay ka qabto wixii diinta bartay waa garanayaan nin gurigiisii lagu soo weeraray oo cirdigiisa la baabi'inayo oo awlaadiisii iyo hooyooyinkii lagu soo weeraray oo difaacaya janu tagayaadii because naftiisii iyo meelkiisu laakiin kuwan haddu ka dhammaatay ee naartuna u ballansan tahay ee abujahal ka fadhiisan doona soo dira ama ku soo baroorta habrow warbaa ka dambeyne ku soo dhawaada abwaan hore walaanwal ingiriis ku dhigay lubaantaaleh u sheeg oo degaan ah lubaantaa gudoomiyuhu ma tashan abdirasaaq dadkan waa dhagala yihiin waxba maqli maayaane u sheeg dehabo dhashay xalaash ahayd baa todraawish baa ku dhashoo dhiigga kugu soo maaxayay ma tashan waxaa laga eegayay maanta afar saninka saddexaad baa dalka u taliya lubaantee waxaanu ugula saabsanin waxaa dhimanaya geeska dhimanaya dhagaxa dhimanaya ciidda dhimanaysa caruurta dhimanaysa guriga dhimanaya gahasha dhimanaysa neefka ariga dhimanaya looda dhimanaysa faraska dhimanaya biyo mareenka dhimanaya dhaqaalaha tegaya waxoo dhamayn dhulbaanti leeyahay baan ku xisaabsanayn desilaayo anagaale laakiin dagaal baabay gacanta la galeen soomaaliga dee musabixna waxba kama qaban cabashadoodii iyo waxsiisigoodii in badan buu isaba soconaye waxba kama qaban waxaan indhaha iga saaray karaad sawdacii ka muuqdo suldaano haybadiine siyaasada aanay waarin sawliya buuhooda gaaday waxaan indhaha iga saaray barbaad sumacay ku gaaran firin ku jooga sigaal iyo qaada qooneen siilaya ku dhayso sida ay arrinta ku agaagilaad kama yeelin siaya waxaa laga filayay isagu waa la dhashada waa yaqiina gurigu kula jira waa dabeecad yaqiina oo dhaqanka meesha uga rahayay lubaantana sida la moodayo kahan weynaa waa kahan weya ofcourse sida loo haysay seeftu maanta galka mana leega mana eka way ballaadhantay ase lubaantee weligii horaan u sheegay lama gumaysan weligood gacanta laguma qaban dhulbahanta wax la gumaysan karo ma aha dhulbahante seeftuna buu idinku yidhi abwaankiini galka maanta ma leeka waa ka weyn tahay dhulbahanteena intaa waa ka han weynaa soddonka saneed saa wax u walaaqanayseen saas uun baanu idiin eegaynay deetana waxaad noo bixiseen ku shubo walaq walaq xaggii xaggay ordan saa uun baanu idiin eegaynay maanta markii rasaas la iska waraabiyey rasaas markuu idinka waraabiyey nin aan weligii gumaysi yeelin oo aan weligii la gumaysan baa teerigaraynaysaa ayaadna mooday markaadna teerigaraynaysiin yaadna moodeen waxaasa idinka qaldanaa soddon sano uun baanu idin eegayno aad saa isugula wareegalaysita markaasaad tiraadeen waa ku shubo markaasaad tiraadeen waa sim card leh markaasaad tiraadeen waa kan markaasaa baraha bulshada ku soo daysateen rag iyo dumarba wax afar iyo labaatanka saac nacaaya oo yidhaahda waan idin addoonsadaa waan idin gumaystaa war dhulbahanta weligii lama gumaysan gunimuu kaala cararo adu ku xoreeyey ma garatay haddaad teerigaraysaenna jabka idinka raacay maanta waad haysaan afxumadii baraha bulshada aada la taagnaydeen oo dhowr sano ka hor lahaa jooji yareesha isxaaq oo afxumadan aad dadka ku haysaan idin la midka gabadhna looma dhaafin oo qofna looma dhaafin oo wiilna looma dhaafin sida naloo aflagaadayn jireen rag iyo dumarba iyadoo leh dadkiinnu ma garateen.
شهر هران إلى فحمضو نبدنا وكافو قصا علاضنا حكا كما قبطو كو يا فحمد الدل جري الدمر كي يقع عاي جري الرق يقع عاي جري النصب كي يقع عرد كي يقع سنج كي يقع عاي جري كو شبان لها أنا كو قميست لها فيد كان كو سيحيا لها فتدان فركاسو قليا مانتا بالوحكا جواب بالمانتا وحكا جواب وحان أحايبان كو براي فتح ونصر بانكو دغاي صدن كي سنو قرن كدورسن يسو دن بانبانانكا اوسو ساراي عقدد كو جيرتو دن بانديبد اوسو ساراي ادرنين لو غوميسن كرو امل تيري غرين كرو ان لو غوميستو لو اسكو داي كرو ميي لكن وحبن خيرني لكن وحن خيرني شل يدا غران واي مانتنا تلو فر وا كهادي سيفتنا قل كما ليكا مرنا تاكتا مرنا تمرتا وح سومالي لان ليره دو دنبو isku si jiraysana ma jirto ee geed kaad gaadid mira ka gooso anagu afxumo uma xilsaarin iyo inaannu reeracayno dadba aan ku ah inay reeraha caayaano ayan waxba kala soocin aniga afkaygaas ma soo qabto waxa shaaka la wacu nasab iyo asxaab iyo cid walba waa ku leeyahay asxaab laakiin ninka i hortaagan ee qoriga sita waa karbaashaya iyo ka xukuma waana iska celinaya waxaan ahayna waa ku tusaya inaan ahay lama taaftaan looma taliyaan lama guumaystaan saasan kugu qoray fatax wa nasar habar cararaqlo habaartamaysa iyo mid caytamaysa iyo dad isku wada dardarsan iyo waxaas anaga nooma yaalo hadalka pointigiisa ayaanu ku istaagnaa nolol waxaanu ka naqaanaata ina garaad calaayiri gunimada ma yelno go'aankeeda naga iskale traawisho dambaydin tir gurtidayado dambaydin tir maanta dulbahanta guula ma hadi weeyaan guyaal waxaan sugaayay haday maanta gacmaha haystaan oo ay irdigooda iyo sharafkooda difaacanayaan ninka soo duulayna adna waad ogaan doonta ta aan kugu dhigo aakhirana meel kuma taale abu jahal actiisa boos ka xirxaaro halka abu jahal actiisa boos ka xirxaaro meel aakhira kuma taalo oo waliya bilay because nin daalina oo dad guriyoodi ku soo duulay oo ilaahay kuma sabadarnaade doonayo inuu wax dilo adduunkana xabad kulul baan kugu dhufanayaa aakhirana abu jahal badak fadhiisanaysa laakiin wiilka la saanu ku dhintay waa shahiid diinta quraanka dib ugu noqo oo soo baro diinta ehel u naarka aad soo dirteen ee laascaanood ku gadaamin ee ag fadhiya laascaanood kaatan ku dhigo haddaynan taariikhdu qorin wa haddaynan daraawiish ahayn saasi ku yiraahdeen wiilasha daraawishada jamaahiirta afhayeenka wiilasha jamaahiirta abaan haya gabdhaha jamaahiirta gari alle taana abtiyal rag iyo dumar waxaad baraha bulshada ku soo deysateen dad aad ka yaabisay akhlaaqdooda iyo samcadooda oo intaas oo sano ay tamaayay oo qofkii ay wada hadlaan ama ay meel ka wada kaftamaan ama game la ciyaaraan ugu jawaabayay fiidkan ku seexiya qoriban ku seexiya ana ku adoonsaday oo wax kasto afxuma ah nagu la hadlayay aqligana maanu lahayn wadnahana maanu lahayn garashaduna nagama maqnayn laakiin saasanu idiin daawanayni maamulki dalka waad isku koobteen waxaad ka dhigateen wax yar idin ku leedihiin waanu idin daawanayni waraynu Soomaaliland la wada leeyahay yeelan waad walaydi ku kari waayeen nag waanu idin daawanayni intan ka badan daawada ma sii noqon karne waxaanu idin tusaynaa inaannu nahay looma taliyaan lama guumaystaan xamila marka isbedelka kuwiina dambena waxaanu sheegayaa waxa la yiraahdo afxumadu nabadna way ka rartaa colaadna waxba kaagama tarto shalay tole falastiin tacruurta yada yarayrood saa ugu maada sanad mudaharaadka soo xabada la dhacayseen oo dhagax tuuraysa oo mudaharaadaysa ayaa waxa la yiraahdo falastiinka dhagax sita ana madaxa kaaga taagan ana ku guumaysta ana ku waxyeeya hadaba waxaan ku sheegina oo adiga abwaanadaadi waa weynaa ku sheegayna wax garadkaaga xitaa dulbahante inuunan ahayn in la guumaysan karo soo waxa garatay maaha guumaysina intu ka dagaalamay macaal adiga ka xoreeyay in idinku xallaydan shalay toole xamar inaanay dhagaha ugu riday inaanay dhacayn midna dhimatay ku sii dhageyeen ana hadda adan ku leeyahay Soomaaliland dhimatad ku sii dhagantay dhagahan kuugu ridaya inaanay dhacayn waan tashaday waana tagay masiirkayga ay ka tashigeegana anaale intaada xukumo inteedan xukumanay ma diiday rasaas baan kaaga saari washeed jamaahiirta afhayeenka wiilasha jamaahiirta abaan haya gabdhaha jamaahiirta iyo guto koobaad halka ka wada
هسعد جهادكو وحي دي صوت انت عقت ماريا I love you and I love وحي بكو دقاق وظلم الدرامي وظلم لولا ياشاهو.